بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكون صلى وادع وركض بالك وركض بضع حساسي جاه أنا اننا إن أنا وحكم إذا دمانه جميع شيء هرجوا ياشا سريع الشباب عقيبت الجل مدوج وكلن دق دق إسكوجي من صونا ساري لبأ أرين وأكل الدوران يين maysi dhiibid ayay qorsheeyeen masi sidoo kale inay dagaalka sii wadaan waxaan idiinsoo gudbin doonaa labadaas arimood oo miiska la saaray iyo midda soo baxday warka dowlada federaalk kasoo baxay oo ka farxiya bulshada soomaaliyeed xukuumadda soomalilanna waxaa ay la degeysaa saanadii dagaal ee ugu casrisanay dunida islamarkaana kaga imaaneysa qaarada eshiya waxaana idiinsoo gudbin doonaa xogaha la helayo iyo diyaargarowga madaxweyne muuse biixi cabdi iyo saacadaha soo aadan saciid cabdulahi deni waxaa la filayaa in isniibaradii ugu badnaa uu kasoo saaro xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale taliska ciidanka b m b f iyo b s f oo raraya markaan isniibaradaasi goobta la geenayo iyo sidoo kale sababta keentay ayaan idiin haynaa qodobada kale daawada wararkeena aada ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya wararka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda soomaaliya gobolada koonfurta ee bartamaha soomaaliya aannu ku bilownaha marka hore bal aan eegno kulan deg deg ah oo ay iskugu yimaadeen saraakiisha sarsarehe al-shabaab oo iskugu jira taliyyaasha ciidanka jamhadaha ciidanka amniyaadka kuwa degmooyinka iyo sidoo kale gobolada ee qeybta deegaanada galmudug ayaa waxaa miiskala soo saaray laba arrimood oo kale ah in la isdhiibo islamarkaana lasoo afjiro dagaalka iyo sidoo kale in lasii dagaalamo olagula dagaalamo ciidanka dowlada federaalk iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee laba jiha kasoo ruqaansaday aaga deegaanada galmudug ee bariga gobolkaasi sida lagu soo helayo xogaha ama lagu helayo xogaha kasoo baxaya taliska militariga soomaaliya oo adeegsanayay qeybta sirdoonka waxaa markaane saraakiisha gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya y al-shabaab ay u kala jabeen labo iyadoo weliba koox walba ay qaadanayso go-aanadeeda marka laga soo tago lacagaha elektronikada iyo sida iyo kuwa siyaabaha kala duwan loogu gudbinayo waxaa istaagay guud ahaan wixii wada shaqeyn ahaa ee labada dhinac waxaana sidoo kale taasi ay kaliftay in xubnaha ururku ay qaataan laba go-aan iyadoo weliba saraakiisha qaarkood laga yaabo in la qaarijiyo saacadaha so aadan waxaana xogta l helay ay muujineysaan saraakiisha badidood wax kulanka laisku jiijiido iyo sidoo kale daqiiqado badan wax laysku horfadhiyo intaba ayay ugu dambeyntii saraakiishu inta badan iyago o aan hadalka kor u qaadi karin waxaa la xaqiijiyeen ay isku raaceen in la isdhiibo islamarkaana lasoo gabangabeeya dagaalka iyadoo dowladda federaalka iyo sidoo kale degaanada galmudug ciidamada ku sugan ay si rasmiyo ugu wareejinayaan hubka iyo gaadiidka ay wataan iyadoo si tartiib tartiiba looga baxayo guud ahaan xaaladan dagaal taasi waxay keentay sida xogahaanu ku helayno kala aragti duwanaan weyn oo horseeday waktiga iyo goorta iyo goobta layska dhiibayo intaba in dhinacyadu ay ku kala aragti duwanaadaan saraakiisha qaarkood ayaa soo jeediyay in muddo asbuuca lasii dagaalamo isla markaana la jilciyo dowladda federaalka islamarkaana la fiiriyo bal inay dhaqaal ahaan iyo sidoo kale militari ahaan intaba ay gabaabsi noqoto haddiise waxaa lagu soo daray dagaalku u daba dheeraado oo ay kusoo biraan ciidamada dalka itoobiya waxaa fashilmaya dhammaan habkiisdhiibiista iyo qaababkii loogu talagalay in layskaga baxo xaaladan dagaal saraakiisha qaarkood ayaana soo jeediyey in ciidanka dowladdu inta aynan soo gaarin aaga degmada cielbuur iyo sidoo kale inta aynan la wareegin magaalooyinka kale ee jawlo iyo aagiisa oo ay u ruqaansadeen ciidanka gobolka mudug waxay soo jeediyeen in si deg deg a dagaalkan loo soo afjaro islamarkaana iyagoo weliba awood iyo raganimo ay ku jirto ay labada dhinacba hal mar hubka ku wareejiyaan dhinacyada isla markaana ay ku dhawaaqeen in ay joojiyaan dagaalka taas oo horseedaysa in ay dhinacyada saraakiishooda iyo askartooda ay ka badbaadaan in la beegsado iyo in bartilmaameedyo gaar ay la kulmaan sida laga soo xigtay taliska militariga soomaaliya waxay tani suurtagal tahay in saacadaha soo aadanay si rasmiya u dhaqan gasho taliyaha ciidanka lugta ee militariga soomaaliya genaraal maxamed aliil biixi ayaa shaaciyey in dhinacyadu ugu dambeynti ay isku raaceen in la isdhiibo balse xogaha gaarka ee la helayo ayay talisku tilmaamayaan in lagu kala dhegtu duwan yahay wakhtiga la isdhiibayo iyo halka laiska dhiibayo in dhinaca galmudug laiska dhiibo saraakiil badan ayaa ku taliya islamarkaana la iskugu tago aage jawle iyo sidoo kale in la iska dhiibo dhinaca degmada ceel buur ama aagga ku aadan halkaas oo labada dhinacba ay ku kala aragtay duwanaadeen dhinaca kalena waxay arintan kusoo aadeysaa xilli dagaalada ka socda gobollada koonfurta ee bartamaha soomaaliya ay wejigii labaad dib u qarxeen isla markaana ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada mudug galgaduud iyo hiiraan xukuumadda somalilan ayaa la degeysaa sida xogta lagu helayo saanadii dagaal ee ugu casrisanayed islamarkaana ka imaaneysa qaaradda yurub xogaha la helayo ayaa waxay intaa kusii darayeen in saanada dagaal oo iskugu jirta noocyada kala duwan islamarkaana loogu talo galay in lagu qabsado deegaanada gobolka sool in ay si deg dega kaga imaaneyso qaaradda ashiya iyadoo weliba si toosa kaga soo degeysa dekada baddaca saaran ee berbera ko looga daabulayo saldhigyada ciidanka somalilan ee jida hore waxay xogtani tilmaameysa in xukuumadda taiwan ay somalilan siinayso saanadii ugu casrisanayd islamarkaana ah hubka noocyadiisa kala duwan sida qoryaha darandooriga u dhacay ak foboobayaasha fudud ee b k m-ka iyo sidoo kale madaafiicda garbaha laga tuuro ee ay ka midka yihiin r b g-ga iyo sidoo kale betimka jiibka iyo sidoo kale dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ka mid ka yihiin anti taangiga waxaa sidoo kale qeyb ka ah qoryah huubiyaasha oo ayagana ah noocyada kala duwan oo lagu talagalay in lagu duqeeyo bartilmaameedyo cadow oo kala duwan inkastoo saanadan weli aan xogteeda la xasilin balse waxay kusoo aadeysaa xilli somalilan dhowaan ay si deg dega kaga jawaabtay hadal ka soo baxay shiinaha islamarkaana ku aadan in uu tilaabo ka qaadayo cid walba oo ku xadgudubta madxbanaanda wadankiisa waxaana somalilan wakhtigaasi taageero weyn u muujisay jasiirada taiwan iyadoo taasi ay keenayso in si deg dega loo abaalmariyo gaadiidka kaarayaasha iyo sidoo kale agabka tangiyada ayaa laga yaabaa inay qayb ka noqdaan sanadan dagaal ee ka imaanaysa xukuumadda taiwan waxaana soo ifbaxayain markaan somalilan oo ah markaan beelahaisa ay xoogga saarayaan sidii ay kaga adkaan lahaayeen isbahaysiga hartida daarood ee doonaysa in ay dib ula wareegto deegaanadii ay horey isir ahaan u degi jiryeen islamarkaana ay ka soo jeedo beesha horay u degta deegaanadaasi ee dhulbahante taasoo dooneysa in dhammaano xuduudaheedii iyo deegaanadeedii ay dib gacanta ugu dhigto iyadoo iska saareysa ciidanka somalilan iyo maamulkiisa arrintan ayaana kusoo beegmaysa waqti madaxweyne muuse biixi cabdi loogu hanjabay in tilaabo adag laga qaadayo haddii uuna si deg dega usoo afjarin colaadda magaalada laascaanood ugu dambeyntiina madaxweyne saciid cabdulaahi deni ayaa la filayaa in uu si deg dega u diro qoryaha loo yaqaana sniibariska ama shanshawtarka iyadoo weliba hubkaasi ay ku gaashaanoon doonaan qeyb si gaara ugu toobaran shiishka qorigan islamarkaana taqaana habka looga toogto buuraha dushooda dadka iyo sidoo kale guud ahaan nafleyda iyadoo weliba hubkaani si gaara looga qaadi doono xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarunta s b m b f dhammaan wixii shanshawtaro yaalla ama sniibar yaalla waxaa loo qaadi doonaa magaalada laascaanood ee gobolka sool kadib markai ciidanka somalilan ay adeegsadeen sniibaris badan islamarkaana ay ku toogteen askar iyo shaksiyaad kala duwan <imitation> oo ka tirsanaa ciidamada xoogaga sc waxaana xilligaan cc ay raadineysaa oo ay gadanaysaa qoryaha shanshawtarka loo yaqaano kuwaas oo si gaara loogu shiisho dadka islamarkaana leekunjiyad ama dhoweyso si gaara kuugu sheegaysa xubinta iyo qo sidoo kale halka aada qofka ka tooganaysa ama ka toogatay buuraha iyo goobaha ay adag tahay in si street ah loogu arko indhaha ayuu sidoo kale qorigaani fududeynaya in la arko mandama dorbinku uu yahay mid soo dhaweynaya guud ahaan wixii dhagaxaya buuraha isku akeysiiya ee wata tuute islamarkaana u eg dhulka ama goobta markaas ay ka sameysan tahay aaladda laisku qarinayo sida xogahaanu ku helayno sniibarskan ayaa si weyn looga baahan yahay magaalada lascanood ee gobolka sool iyadoo weliba xogagaharti ay soo jeediyeen in la raadiyo qorigaasi iyadoo sidoo kale la raadinayo dhammaan dorbinada ay ku shaqeeyeen qoryaha fudud iyo sidoo kale kuwa culusyada tangiga oo middiisu ay tahay mid ka mid ah kunjiyadaha ugu qaalisan ee lagu raadiyo cadowga islamarkaana lagula dagaalamo ciidamada iyo gaadiidka gashaman sida xogtaana ku heleyna madaxweyne saciid cabdulahi deni waxaa la filayaa in uu bixiyo hubkan iyadoo sidoo kale la filayo in ciidanka b s f iyo b m b f ay ku biiraan howlgallada dagaal kuwaasoo si gaara isku fiirsada marka la fiiriyo xaaladaha kala duwana siyaasadeed cakirin ee ka jira degaanada puntland islamarkaana sababay inay kale aragti duwanaadaan inta badan mas-uuliyiinta puntland ee xilalka sarehaya isniibaris badan oo la geeyoy aaggaasina waxuu ka heli doonaa in toogashadu ay badato islamarkaana tirada dhimashadu uu sare u qaacdo muuqaalka sheer gare la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose nogu reeb ku xirnow dhambaalka wararka uu helkaaga ka dhigo nimada